isku dayay afduubka Saddam. Horaantii sanadkii 2000 leh jiha gaar ah oo saameyn ku leh dawladda maqaarsaarka ah ee Mareykanku ka dhisay dalka Iraq waxa ay sameeyeen isku dayo dhowr ah oo mar walba lagu doonayay in lagu ogaado goobaha uu ku xidhan yahay madaxweyne Saddam Hussein oo Ameerikaanku si weyn u adkeeyeen amnigiisa si aan cidi u ogaan kolba meesha lagu hayana la bedeli jiray kolba meel gaar ah oo xabsiga ku dhex yaala saldhigyada Mareykanku ka sameystay Iraq kooxahan aan sheegayo ee xidid weyn la lahaa laba jiho oo aad u kala durugsan balse dana gaar ah himideeyeen ayaa waxa ay xidid la lahaayeen dawladda Iran iyo sidoo kale dawladda Israa'il mid ka mid ah kooxdaasi oo xil sare hayay ayaa isku dayay in uu la soo xidhiidho guddida qareenada ah ee u dooda madaxweyne Saddam Hussein waxa uu si gaar ah ninkaasi xidid ula soo sameeyay qareenka Zayad al-Khazawana waxaana uu soo bandhigay qorshahan soo socda waxa ay ballan qaadeen in ay si uun madaxweyne Saddam Hussein doonayaan in ay uga soo saaraan xabsiga oo ay dibadda keenaan iyaga oo iska dhigaya niman awood leh waxa ay sheegeen in ay guddida qareenada u soo gacan gelin doonaan madaxweynaha oo ay Mareykanka si uun ugu qancin doonaan in uu goob dhexe oo Iraaqiyiintu mas'uul ka yihiin la keeno madaxweynaha waxa uu ninkaasi qareen Ziyad Khasawana u sheegay in dawladda kumeelgaadka ah ee Iraaq loo dhisay ay doonayso in ay iyadu mas'uuliyadda maxbuus Saddam Hussein qaadaan oo dhabarka u ritaan waxa kale oo uu ninkaasi qareen Ziyad u sheegay in aniga oo ah qareen Khalil al-Duleymi aan wakiil ka noqon doono xidhiidhinta hawsha oo aan noqon doono ninka ay mar walba qorshahan kala soo xidhiidhi doonaan waxa markiiba ay la soo xidhiidhay qareen Ziyad oo iga dalbaday in aan xafiiska ugu imaado waa xafiiskii aan isticmaali jirnay intayada sida mutadawacnimada ah adeega sharci u siisa madaxweyne Saddam Hussein xafiiskaasi oo ilaa maanta jira oo ay leeyihiin qareenno madax bannaani waan u tagay waxaanu iiga waramay wixii dhexmaray ninkii sheeganayay in uu madaxda dawladda Iraq ka socdo waxa uu qareen Ziyad igu yiri arrinkani sir hayno ahaado ilaa inta aan dareesineyno marka laga reebo madaxweynaha iyo xubno qoyskiisa kamid ah oo aanu la wadaagnay mooyee waxaan isla qaadanay in uu sir ahaado arrinkaasi waxaan qareen Ziyad ka codsaday in uu bal xiriir taleefan iga siiyo hadii uu ka hayo ninkaasi maadaama uu aniga doortay in aan arrintan si gaar ah ugu la xiriiro muddo laba maalmood ah kadib ninkii ayaa aniga ila soo xiriiray waxaanu igu yiri Ustaad Khalilow waxaan filayaa in aad nagu waafaqday arrinkii aan soo jeedinay waxaan isku dayi doonaa in aan madaxweynaha gacanta dawladda soo gelino kadib idinka idinku wareejino annana aanu dusha idinkala socono haddii ay noqonayso gudaha Ciraaq ama dal kale oo dhexdhexaad ahba aniga iyo cidda ehelkiisa kaleba ah ee aad kalsoonida ku qabtaan waan idinku wareejinayaa ammaanada oo uu ula jeeday maxbuus Saddam Hussein waxa uu yiri Saddam xaaladiisa caafimaad waa mid heer sare ah waxaanan ballan qaadayaa in aad la wareegtaan sida ugu wanaagsan haddii aad doonaysaan in marka aad la wareegaysaan la idinka bixiyo kharashaadka qaaditaanka safarka iyo masaariifta in muddo ah diyaar ayaanu u nahay dhammaan wax kasta oo tasiilaad ah waan idin diyaarinaynaa waxaan u aragnaa shakhsi muhiim ah oo la qabtay maalmo kadibna waxaan ku dadaali doonaa in aan hawsha dhameyn doono oo aan idinku soo wareejino madaxweynaha oo la sii daayo markii uu intaasi ugu yiri waxaan weydiiyey su'aalo badan waxaan markii ugu horeysay u maleeyay in uu waalan yahay maadaama waxaan uu ka hadlayaa aanay ahayn wax suurtagal ah oo waaqica aan ku jirno aan ka turjumayn waxaan u qaatay ninkani in uu isaga oo soo jeeda riyoonayo waxaan weydiiyey sidee ku fulayaa isku daygaasi ama hawsha halista ahay waxaan weydiiyey ma Iran baa idinkula socota sidan mise Ameerikaanka iyo Israa'il ayaa idinkala shaqeynaya oo idinla ogol waxaan adii sheegaysid ma adu su'aalo badan ayaan weydiiyey oo mowduucan lafdhabar u ah kadib waxa uu iigu jawaabay sida tan wax kale oo ku yaala ma jiro ilaa in aad aqbasho dalabkan aan ku soo jeediyey mooyee oo aad tafaasiisha kale iska dhaafto waxaad kaliya qorshaysaa oo dejisaa qorshihii aad kula wareegi lahaydeen Saddam waxaana shirti kali ah ku xidhan in marka la sii daayo aanu wax hadal ah bixin oo aanu warbaahinta la hadal waxa kale oo shardiga ugu weyn ah in aanu faragelin ku sameynin
arrimaha Ciraaq ee uu dibadda ka joogo, dalkana dibadda uga baxo oo uu ku noolaado dalka uu doonayo, waxaan u damaanad qaadaynaa in aan cidina soo dabagelin oo aanay ka aarsan xataa Ameerikaanku in aanay dabagal dambe ku samaynin, ama jiha kasta oo Ciraaq ama dibadda kaleba ah in aanay cidina raacdaysan. Waxa kale oo aan damaanad qaadaynaa in xubnaha qoyskiisa ee dalka ku sugan ay raacaan haddii ay rabaan. Haddii aad xoolo doonaysaan, waanu idin siinaynaa, xaaladiisa dhaqaalena waan wanaajinaynaa waxa uu muddo dheer ku noolaado. Xataa intiina qareennada u ah waxaan siinaynaa qadar maadi ah oo wanaagsan. Intaas ayuu igu yidhi. Waxa aan hadalka isku celcelinaba oo aan kulba hadal iska dhexgalnaba oo aanu u muuqanay kuwa murmaya, waxaan ugu dambayn ku idhi, warbal iga warsug, aan mawduucan u bandhigo cidda ugu mudan ee ay khusaysee oo uu isagu ugu horeeyee waa madaxweynehe Khaliil Al-Duleymi. Waxa uu yidhi, markii intaasina kala gaadhay ninkan, waxaan aad isugu hawlay in aan balwax uun ka ogaado sheekadani halka ay salka ku hayso. Waxaan isweydiinayay in ay tahay shirqool iyo arrimo mu'aamarad ah oo culus. Arrintii waxaan la wadaagay ciddii ugu muhiimsanayd ee aan arrintan kala hadli lahaa. Waxa ay jawaabtoodii noqotay, warbal waa arrin la yaab lehe, sideen madaxweyne Saddam Xuseen arrintan ugu soo bandhignaa oo ugu sheegnaa? Waxaan cabsi ka qabnay in ninkani aanu ahaynba nin caadi ah. Waxa kale oo aanu istusnay in kooxo abaabulani ay doonayaan in ay Saddam xaaladiisa wajiga siyaasiga ah ka fogeeyaan, maxaa yeelay weli kooxahan dabadhilifka ah ee dalka loo gacangeliyey waxa khatar ku ah ninkan Saddam oo weli nool, lana ogeyn waqtigaasi wax uu Maraykanku ka yeeli doono. Waxa ay doonayeen si walba oo ay uga takhallusaan in ay sameeyaan. Ugu dambeyn, jawaabta aanu ninkii siinay waxa ay noqotay in aan ku nidhaa, arrintaasi ma geli karno annagu, mana doonayno in aan madaxweynaha kala hadalno. Wax shaqo ah oo naga khuseeyaana ma jiro, ee waxa aad doonaysaan idinku sameeya. Sidaasi ayaan ugu soo gebagabeynay jawaabta uu naga sugayey. Intaa markii aan ninka taleefanka uga sheegnay, waxaan subaxnimadii xigtay u dhaqaaqnay in aan xidhiid la sameeyo xafiiskii qaabilsanaa xidhiidhinta qareennadayada iyo kiiska Saddam. Waxaan subaxnimadii xigtay u dhaqaaqay in aan xidhiid la sameeyo xafiiskii qaabilsanaa xidhiidhinta qareennadayada iyo kiiska Saddam. Waxaan ka codsaday in aan berri u baahanahay in aan Saddam xabsiga ku soo booqdo. Waana sidii caadada ahayd in aan mar walba soo codsado marka aan ballan uga baahanahay. Fursadii ayay ii sameeyeen. Waxaana la kulmay mar kale madaxweyne Saddam oo xabsigiisii ku jira. Waxaan arrinkii uga warramay Saddam. Waxaan dhageysiiyey codad aanu ka duubnay ninkii iyo guud ahaan sheekadiina dhex martay. Madaxweynaha waan u dhameeyey dhammaan xogtii ninkaasi iyo wixiina dhex maray. Saddam waxa uu galay xaalad fikir ah. Waxaana laga dheehan karay sida uu u jirdiiday dalabka ninkaasi iyo qorshaha uu watay. Waxaan wejigiisa ka arkay oo wejigiisa ka fahmay in xaaladani si xun ula muuqatay. Waxa uu igu yidhi, Khaliilow, wiilkaygiiyo, sidee adiga xaalkani kuula muuqdaa? Waxaan u sharaxay dhammaan wixii aragtidayda ahaa iyo sidii aan xaalkan u arkayey. Waxaanan u sheegay in aanan waxba ka qarinayn wax kasta oo aan kala kulmo kiiskiisa, sida aan ugu soo sheegayna aan wax walba ula socodsiin doono oo isaga noloshiisa quseeya. Kadib waxa uu Saddam igu yidhi, si wanaagsan baad u aragtay xaaladan, waa xaalad halis ah oo khiyaamo weyni ku hoos jirto. Wax kasta oo la xidhiidha nolosha Saddam Xuseen iyo qoortiisa, haddii ay xaaladdu noloshiisa tahay hore, ayaa noloshan uga qoostay sannado hore. Xoreynta iyo sharafta Ciraaqna wax kale ku beddelan maayo. Waxaad ninkii ku celisaan in aan diiday arrintaasi oo aan u arko wax lagu qoslo oo aan macno lahayn. Laba khiyaar ama doorasho ayaa aniga maanta ii horyaala: in dadkayga xor ahaadaan oo ay dulliga iska dulqaadaan, iyo doorashada kale oo ah in aan shahaado qaato oo ku dhinto jidka dalkayga iyo diinteyda oo aan sidaa ku gudgalo. Labadaasi wax iiga dhexeeya ma jiraan ee kan iyo kuwa kale ee dabadhilifka ah u sheega in waxan ay wadaan aanan ogolayn. Khaliil Al-Duleymi oo qisadan inooga sii warramaya waxa uu yidhi, tani waxa ay ka mid ahayd iskudayo iyo shirqoollo ay soo maleegeen cadowga Ciraaq. Waxay cabsi ka qabeen
in uu sii noolaado Sadaam oo baaqi sii ahaado. Waxa kale oo ay ka baqayeen in natiijada dacwadiisu aakhirka ku dhammaato daldalaad oo sidaas lagu dilo, taasi oo ay u arkayeen in ay dhibaato kale kooxahan sii gelin doonto. Waxa ay arrimahani silka ku hayeen shirqoollo sirdoonnada Iiraan iyo Israa'iil ku howlanaayeen. In Sadaam xabsiga ka soo baxo oo dibadda u baxo waxa keli ah oo ka fikiri karayay Mossad iyo xulafadooda Ciraaq. Waxa kale oo daraf ka ahaa xukuumadda ixtilaalka ee Mareykanku dhoobdhoobay. Waxay doonayeen in ay kiiska Sadaam sidan ku soo xidhaan oo ay ku qaboojiyaan, isaga oo daciif ahna ay xabsiga ka soo saaraan meelo kalena ku khaarijiyaan. Ugu dambeyn, sida dibadaha, isaga oo sumcad aan lahayn, taariikhdiisiina la wiiqay.